ورير مرمايو دم بدوي سبين يسو داخل كو حلاوي او اي دويش يو وتان دافدي هريرك او ودد كيدي استلين لسنا ديريرايو او ناخوده هدي دوخي امد يو قاضي قرنا ودلولين اي بانداي كو هياي دن تودان كو وانشي هدي اللي يقود دي دايو محان قبي قو قد دالا يا من دمناها هايستو مركا دون تو داقيسو دادك ساران دو شيدا نحدي ويش لدرساني واغلو وحا كلو اللي يرو امادي اهي امادي اهي dagaalkiyo doqonimadu waa laba aan isdiidi karino weligood isdoona abdulla waxa kale la yiri dawa malaha ruuxi wad ku soo dul joogsado dambi malaha ruuxi ilaahay ka daaye dantu ciba malaha dadkum bay isku nacaye war kala maaray waxa kala la yiri waxba yaan dagaal iyo danuub loo durbaan tuubine damac male walaalkii ninkii dooxay oo dilay madux dhaamo ki dayriye diide gacalkii dabka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal door hooy warana waxan dhila dheeg la daadiya hadantu kuma jirte walaalaha istiilayo isdaaya daniidi war wali kala leeray isdaaya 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 walaalaha war kala maanay war ma haysiin baarlamaankii waxa la yiri baarlamaankii ma la kala diray war meesha ka tiin qawmi ka dhacday ma farin bi baa la yiri war ma gudoomiye sacadiya hadashay miyay tiri haya ay war ma abdi xashib hayaabay war faad baa kursigi mar labaad loo doorto soo dhac fariistay marka hore ayaa soo doortay war ma mooshinay keenen war bariyaan jaabka faaruqay in hagaan leeyin war kala maanay waxba la idin ma sheegi karee baarlamaankii golihii shacabka hadda waa baarlamaankii golihii shacabka war abdi ku soo maxaad la neefneefsanaysaa ma kuraas isku tumeen baarlamaanku war lanka war yey wiina waan walno sheegahayo sheegada midowil ku hayo biye abawtan oo kale war ma dagaalka laascaanood bay motion ka keenan aaga habaan ku googaayay maxaa badaha ku galiyay aaga oo hadda maana nawdada ku haysta war idinka baarlamaan waa duul aan la garanayne baarlamaanka hadda waa golaha shacabka saa u sheegahay arya waxa naga sheeg hanna wareerinina ma wada wadaha ku go'ay war walaalada garsada ka garsada aan maayki ga taaran war horta abdu kuso waxaysan tahay bal biyaabo isdaj war arayso adiga falare ninka cabsiba haysa la sheegi karin ninku hadduu helay yaa ku qasbaya ma iska daayo aramaki isku soo riixa war aadan ku yoomi karin dhibkeeda ay leedahay baarlamaankii hadda matalayaashii qaranka golihii shacabka ee dastuuriga ahay baarlamaankii ummadda haddana ma kugu qalloocatay warta tooma dhoolanka warka ku fogdo warjiniga kugu kabaalaha kaa kabaalo war malaha saar baa hayay maa laga tumo war buuya salal soo diyaarihe armahii sugtiina aan warkaan idhaahde baarlamaankii waxaa la yiri abshir ma fahmin war warsan allah ka keena laga wadaayo sug allah kala keeno fudane baarlamaanki birimidi sheega waayee war abdu ku soo noo qabtay noo sheeg waxa maanta hore aad la marmarganayso now gawi war waayaa baan ugu yeeni kum xuq qarinaya war adiga laftaada ha gawgaweynina orodo meeshaad ka timid aad war waayni sheegayaa baarlamaanki khawaafa taabtay kala shakina waa soo dhex galay warkaan idin dhameystiray hosta dhinacyada naga fiiriya war mar hore aan salaaman naqsinay warka wadniyo waa idin soo wadaahay warka waxaa la yiri baarlamaanki ama kii xildhibaanada xaroonayeen si ay kulanka uga qayb galaan kiiq iyo wiiqa yeerti waana diidan in la baaro waxa qaylinaa inay suuma ka yihiin inay wax kala jiraan waryaa la qorsagaabay war shaki amniga jiraa la yiri yahu haddaan leema shaki abni dhacay war shaki aanu kii hore waa kan weyn yahay xildhibaan baarlamaanka ku dhex fugto aa laga baqay kadibna waxaa la yiri yaa la yiri si amniga loo ilaaliyo xildhibaanada ha la baaro isla markiina waxaa ka dhacday xasaanadaan leeyahayo liima soo dhawaan karo xitaa qaar cariya ay baari kara yiri waa la sheegay waryadoo la baqayo baaritaanka qof fi shay arriyadaha waqtigan maanta la joogo amba xildhibaan ha naqdo amba wasiir ha naqdo amba safiir ha naqdee qof baaritaan diida haddaad aragto isku aaminina mahaaga ha isoo dhaafin dheh war xaqiiqadu waxay tahay dhilqaha cid ka marani inaanay jirin xataa baarlamaanka war hadda goor xildhibaan shariif mustafa wuxuu yidhi shabaab meel fog ma jira baarlamaanka inay ka mid yihiin oo dhex fadhiyaan oo muu caraaro gaalun v j a walanka dhimanyaga dheegi jari xildhibaan goolax barana hadda goor waa kii yiri kaasaa ka mid a xildhibaan shabaabka inta farta fiiqay war anigu markaan arkay xildhibaanna ka qaylinaya degmooyina shabaab haysta la cuno qabateeyey haddaan laga qaadinna mooshin baan keenaynaa waxaan isiri baroorta orgiga ka weyn war waxaa jira degmooyin 15 sano shabaab u goodoomiye cuno qabatayn saaray welina xildhibaan ka hadlaya ma arkin toddobaadna kuwa dowladda goodoomisay qaylodhaan baa ka bilaabasay sidee wax u jireen boowe macawisleydii meeday war anigu markaan arkay xildhibaan macawisley eedaynaya ayaan quustay allah ayaan badnaan lahaa inaa kuwani kol dadkay dhaafaan war hadda ka hor waa kii xildhibaan saalax badbaada isqarxiyey
baarlamaanku ma in la baaray dambi uu arkaan mase isubaan ayagu horta war hadaan la isin dhitirinin waxa la wado ogyahay shan tiisana la soo dhaafay shabaab inay ka shaqeynayeen sidii ay matalad ugu dhaxyeelan lahaayeen baarlamaanka aryaanaha samiday abdullahi waxa uu yiri oo dad aqligood u doorsamo tablagu soo xireys diila dad aqligood u doorsamo tablagu soo xireys diila war kala maanay war mahaysiina qaranka Soomaaliland waxay sheegeen in ciidanka qaranka Soomaaliland ay istifaaciyeen sababtoo ah qaranka Soomaaliland waxa soo weeraray bay dhahayn nabadiid qaran diida ciidanka qaranku way istifaaciyeen sababtoo ah qaranku awood buu u leeyahay inuu istifaaco qaranka Soomaaliland ma aqbalay qarannimadiisa lagu xad gudbo war waaq la qaran qaran badan idaa ma ku qafiiftay war de qaranku waa istifaaciyeen baa lagu yiri war kala maanay ninkani war ma haya maanta dagaal culus baa ka dhacay laascaano waxaana la weeraray baa la yiri guutada toddobaad oo taliya u ahaa general mahad cambaashi wararka qaarna waxay sheegayaan in generaalka laga daadsaday baa way mayn dhayara qalay marka ala kulli xaal waxay u muuqataa balaayadu inay sii ballaadhanayso horeyna waxaa loo yidhi gafuur la qabtay leedahay daba la qabta ma laha war kala maanay war ma haysiina kursiga calool xanuunka ee op 86 baladweyne waa tii laga soo xambaarsho waad ogeydeen doorashadiisiina maanta la qabtay ma joyla ka adeegtay hayehe oo joyle ooyow oriyow oo jay dhiibaday maa ka dhacday warwarkayga dhexgelinine waxaa ku tartamaa layidhi kursiga cabdirasaaq bukhaari axmed iyo doctor maxamed sheekh axmed maxamed warfaadii cabdinuur ma iska cafiyeen war musharaxiinta wiilka ee waalidka ahaa waa hareen hayaay war ma roobla ka taliyey war muuse geela ma joogay aaga war go'yin raggeen la isugu taga ma ahayn aryaan dhagax buur iyo jigjiga kursi hadaadan ka sii karin shib naga dheh war kala maanay warka waa dhabtistaan sidaad waalantihiin waxaan maqli jiray saxan saxan ku gud saxan saxan ku gud doorasho laban nin isu soo taagtay mid uu yidhaahdo marka horeba waa tanaasul hadaad arki jirteen tiyaa dhacday 98 ergey oo la sheegay in laysu keenana cod gacantaaga oon qofna ka harin waxay ugu codeeyeen doctor maxamed sheekh axmed maxamed xantuna waxay sheegaysaa inuu garabka faaraxaha garabkii fahadna waa ogtiin waa tii albaabada laga xirtay horta waxaan maqli jiray febraayo iyo fudayde kursigan doorashadiisa markasta maxaa febraayo loo qabtaa war dowladii dhamaysay kursigaas ku mid ahay yaa febraayo hayti war kursigan waxaa lagu xasuustaa roblow roblow marumba marumba lays wada raaciye marumba marumba war kala maaray war ma haysiine dagaalkii ruushku ukraine ku qaaday sanadaha ka soo wareegay baa la yiri ilaa haddana gulla taaba kara laba kala gaarin dadka wax falaqeeyaana waxay dhaheen dagaalku uma eka mid joogsa doona sababtoo ah reer galbeedku waxay rabaan inay ruushka ukraine ku jabiyaan madaxweynaha ruushkuna waxa uu aaminsan yahay la yiri hadduu ku fashilmo dagaalkan inuu ku fashilmayo hoggaanka dalkiisa marka inuusan gadaal u noqonaa ka go'an warniyo adigaan dunida war ka hayne dagaalka shabaab dowladda soomaaliya ku qaaday 8 bilood oo socda sanad ma gaarin dalka kala barna waa la xureeyaa la yiri weliba hay'adaha caalamiga ah waxay cilmi baaris ku sheegeen in argagixisada geeska afrika la soo afjari doono haddii sidan xaaladdu ku socoto minay geeska afrika ka tagaan intay aadayaanay dhaheen war waba la afjaraya baa lagu yiri waa yahay dhinacyo loo afjaraya war madaxda soomaaliland waxay leeyihiin laascaanood waxaan kula diranaya waxaa ka mid ah al-shabaab wah yoo ba arageena ariga madayo adigaba mugi lagu soo tarxiilaya walaal laguguma eeday wargooyin balaayada marka la isku eedayo ayay dadka ku dhex dhuumataa fursad bayna u tahay marka waxaan ku talin lahaa dhinacna uma roona dhinac gaarana ma joogtee yaan la isku eedayna ha laga wada hawlgalaan dhiila ariga bishaaro kuwa la isku eeday haya xaad ka sheegay gobol dhan oo jubbaland ka tirsanay joogaan una heer nuuxsamaysiday war cabdillow madaxweyne al-sayid axmed madoobe hadda ka hor waxaan ku yidhi baadi weyn yanta sawde ma loo birmado baladkeenni buwaale ma naga basba war kala maanay war ma haysaane argagixisadii ciyaal weeradu kala ma roona calool dambaysana waxay ciyaal weeradu dileen wiil yar oo 12 jir ah habeen horena fool xumada dhigeen waa tiila la yaabayo mishiiqo hadlayo waa tad maqlaysano waa kii yidhi anoo masaajid ka soo baxay bay qabteen ciyaal weeradu kadibna waxay igu xukumeen gabar iyadana wadada ka soo qabteen inay weysada iiga jabiyaan aniguna waxaan ku yidhi buu yidhi u bareeri maayo waxaan alla ii bannayn gabadhaasna waa gabadhaydoo kale iyadana ha ku xadgudbina anigana ha igu xadgudbinina kadibna ilaahay baa ciidan ii bixiyayo askari baana arkay markaasoo xabad ku soo bilaabay sidaas baan aniga gabadhiiba ku badbaadnay kuna kala badbaadnay aryaadhaha ciyaal weeradan horta duul xumaa wuxuu sheegay qawaariijtu xataa inay ku lug leedahay waa uga shakisannahay hore
سنوات لويري قوال بدل قالو عانو قلدو ميرشا وقابان قوال بدل قالو عانو قلدو ميرشا وقابان وركلمان ورما هيسين سلغيشا واي كلها ين هيران يا شبل لدا دخه وا لوو تونتا لي وا سيدا دونتا او غل غلم يا كدخداي كلمدوغنا وين لوما كلا بخينا وا خليير عيدنكي لا تريا لوو سو توبري او لوغه كو سي جيده وا ميش فوغا ماني بغارين ور عيدنكو وا لوغيريانا لي ورو دولكنا جرق بدنا كو يال ور معل جيبسدي دردران ما حالو دهاي يرو تورتو وا ساو جيغو يلك جيده ور وا خليي حدو معلن ساح ساح شي تشيف كبخي واه اما وريغو ارلدا غلين بملادو قلد ما هان غورتا اردادو انا عيارتاه المهو يود مقنتانا وا سيدو كلي.